لكن مناسبات وحي نوغو سو هاغاغتي خيلي فيعان ساجدكي هورتا جوجل فيعان انو تالو او مالما كور ان جوجل شندغني ادر كيسانو ما شاء الله اسوبه بدشي بوايهن دنبه ان عبادتكو صلاه كليا ما هي مركي صلاه تكدان حتى اني كسهخدان هو مخو هاي هذا دورك كدي سومرت ماشي والله وراي ملا ود لوج بين نقطه وير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدم أنت وقفر أحسن هاي مسجد كان فريتان كيسة إن نشوقنا. أنا بعرفنت دتك تاريخ المسجد كان وحنك أجا أن كم ده هاي حالته واجي لبلاب يي إلا سمين يي دتك وحك أجا. يا باهيدي دتك مسلمين تهي مساجد وقبيل مركز كانوا كلا يا وحي رنتي اللي قفل لنا يي يا كبدا او كصب حي حانو لان هي دتك مركي رب الله بي ووليبا للكي سكو تبرعي سيدا حاجي احمد او كلا الهي سبحانه وتعالى في ميزان حسناتي الله يالو صدقه جارينا الله وبدغو حاجي وانا قاني نن آدي آد عبادة شعل مساجد أن لقواين خير كشعل بوأها إلهي وما أمانا يعيدنا لكن وإنت أن كنا قاني جزاه الله خيرا إيضاً مساجد كو يرتهي حافظا وآدي آد يقو يرتهي أي مساجد كانوا باسمي شكل قد هد أجيدان ونمان تيهي وأيها دتكي أوغا أو باهيدا لوقاوي أوغا دد يربا كاتشوغان أم مالينا يا حفلة دهد الشيخ محمد عنده لها ها إيوه نعم يا شيخ خلاء ولا يراهدو هذا مرتين النوعة لنا عكينا ذن النوقي يميد ولا يراهدو عبد الناصر شيخ عبد الناصر محمد شيخ محمد سنوى نلجوغا هدا نوشيدي داتكا فنتي وياهاس شوغي او باهيدا مساجد كاللو قبي اوغا بان هدا ميشا وغوشيدا فنتي وحويان مسجدكو وحي لغربي وادبي وغم وغدان سيدا درتيد قايب تكالا وحان رجينا يا سيدي قيبتان لو هرقلي انا قيب الله قاطو كعن لقى قيستو الدنيا ما من لقى تقي وحي عنو الهي وغرم الصنمون بانو قول ان هاي صدقة جارية اينا تهان رجينينا تاسبان آد ياد وقبورينينا مسلمين تو آد بي اصوى بضان ايسا مراكز ثانية مساجد دانو كلا ان لبديو اللوين ايو آد بالو قباهن يهي سيدي درتيد وصيادة إذا دردارك كي يوحو يهي قف كالسوء وكدر سنكراهي إنه كدر سلو هيا رئيسا وحاليق أكتا لكو يربا وحاليق يا با إلهي أكتيسا إنه كوي نادان وهدي إخلاص إيا حلال نما أسل كودين وحلال يهي إلهي درتي نادو لجديد وحي نوع سوكرتا إلهي باكورية وبربارية إيا بوير إلى أي وحوين إلهي أكتيسا يكرنغضان ما نتقيام نقفك وآيه نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين مرتضى وآض بضن أيام ربعنا وقتك وقف إيديه صدح دقيقة أيام كسو كوبية إن شاء الله تعالى كلمة وحن كجهد ليا بقعدة إنه فدينه جوري لديسه ولا جشق أيه ولا عقل أبو بحيه وامش أبو قيمها بدن إله ويرى وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحد جوري إله يباد ديستي مش اللي جو عبادي السنة يباد ديستي
مسجد أبو بكر نواكسي دوني هيو انتا سو هاولود او شيخ واخرين يا شيخ مال واخرين يا يتين كيس يا جودي ايا لوغو قبطايو شقدي دولدي قبان لحيد ماشي لوغو هيي بعد بس واد واخ كو بخس دنگ كل روحا كو عباديسن يا الهي اماني مساجددو الهي وحوليه سبحانه وتعالى انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. رنكك وحقبتك اسمها مسجدك أبو بكر الصديق فريني الرسالة ينودر يساعدنا هي مجتمع الصومالي هي مجتمع مسلم كأجودهان حضي أمضوا إسخدوا بنتو dad mukhlisiina ay hoggaamiyaan waxay qiin qaban karnaa shaqadan iyo shaqo ka badan baynu qaban karnaa sadaqada aad bixinaysaa lafteedu xulashay u baahan tahay hadda markaan soo socday calculatorka mobilkayga waxaan ku dhufanay qaybtan hore dadkii sadaqada la baxay sirbaan idin qashay sijaayid sijaayid bay ahay هل سجايدود قفكي لبحي والعقل ركوبان كو بحيي او شن سلادود لغو تكدي او صدح كون او قف يعني اي كو تكنيين ماشا اي كو تكنيين الهي با اندو كو داشي اجر انتين ليك بو روحا سيهلي هو يدا هداد او قفتي اي ابها هداد سجايد او قفتي اجر انتين ليك با اصعمي إن شاء الله تعالى عليه دور كالبعض يقيب كالبعض لينوفر الدونة يا شيخ يتيم كيس مردن بأي نوفر الدونان وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبق المفردون قول دي هوري هدي دور كاقادة طيب وربال دور كهوري هدي وينا دافع إن شاء الله تعالى دور كالبعض يروح والبكالين تقوك قادنا إيوه إنا نكاقادنه ليس غارسيو ليس تشكيليو قف بقف بو الله هذو قرابه اي اهل صاحبو قف بقف بو يقانا ان هدي الله يكون ياهي marka leeno iclaamiyo ee u yeero firimbiga leenoogu yeeriyo inay u tartano wajazaakum allah khayra assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ugu horeenti ilahay ba mahad iska leh oo maanta fursada nasiyay oo ku dabaaldegayna furitaanka qaybti koowaad oo masajidka Abu Bakar Siddiq waxaan hambalya u direeyaa gudiga masajidka Abu Bakar Siddiq oo intaasoosana u taagnay dhismada lacag aruurinta iyo hooshan kulli oo la qabtay maanta oo u dabaaldegayna tan kale waxaan u hambalaynayaa Somali bulshada Somali oo isli ku nool sidii wanaagsan oo uga qayb galeen oo lacagtoodi galiyeen masajidka dhismadiisa siyaasiin garna ugu shee laakiin siyaasad kama hadlayno maanta laakiin waxaan anahay yani aad u faraxsanahay in meeshan la igu yeeray maanta waa xaflada furitaanka wajiga koowaad ee dibudiska masajidka Abu Bakar aan baa xusuustaa yani waxa kale waan yaraa laakiin meelahan school baan ka dhiganay 80s-ki in meeshan masajid u ahaa oo laga bilaabay marka maanta yani waxaan ka hadlayno in qaybta labaad in aan kulliiba anagana qayb ka qaadan doono in kastoo haddaba yani wax yar aan ka qaadanay laakiin mid kale in aan aan dadka yani ku sii baraarujinaan u sheegno in qaybta labaad ay ka qayb galaan hanaadi aad ugu faraxsanahay kasoo qayb galka xafladan qiimaha leh maantana waa maalin barakeysan oo hadde maalin na soo martay in masaajid sidaa u weyn inaan furano anigu ma xusuusni marka hanaadi aad ugu mahadnaqayaa sheekh maxamed abdi umal oo gudoomiyaha xaruntana gudiga dhismaha masaajidka oo sheekh maxamed rashiid ibraahim madax ka yahay ku xigeenkiisa
شيخ أبو بكر جمعال قابو، شيخ محمد قاسم، دكتور علي، إيه دمامبا علماء فرها بدن قيمها لمانت نجلسوا قبل شيء حفلتنا فريتان كقبتي وجهري سي مساجد كان أبو بكر صديق رنتي ميل هذا فوق بنانا وكان من سفر دير بان سوقلني حفظنا نوح عن حسوسنا يدون إلى هين هل مساجد وصومالي ذو إمام ولان مساجد اللي تجي شرية دقحة وحياة هاي المساجد هندية وحي كسو ركت إلى إمكا هل ملون مساجد وسنكد سنين أنا يشرين مساجد كنا وحوك قد وين هاي مساجد كلا سيد الشيخ أو الشيخ ميل عبادة إيو صلاة لو يما دكلية ما هي وحرون وحبرشو وحرون بلشا وركت إسلام كينيا إيه جيسك أفريقيا مركا آدي آد بانغوته نيدينيا علماء يا مدحنا قبت اللي باح لكسو قاتي اسمها مساجد كان وين ما انت نلو شيغي كمانان اني كنت كنيسو لبا كون يا تدوا بقول الى لح تدوا كون اي غاري سادتك كنت كناي ما فيلنا يا مركا لا دمهستيرو قبت لباد مساجد كوين انو كجيرو افريكادا بري او خي نكون دونا مساجد او واوين قاردنا افريكا مركا واقول هذا هو نوصه يد هذا أنا هاي نقدر دتك مسلم كا rarely دتك مسلم كرر كينيا يو يا جيسك أفريقيا سافرت أنا وأن سوقلني وحي دنك استوى كم وقتا مركو جوه الرئيسة جناحسي جني بسوقر ديا وهذا ركتان إسلي وحي هاي مجال دجان يربى هاي ما أنت هو مجاله تقوله أما سدجان لو جمك قياسي كروح الله عليه وحده قباهته وادكهلي كرتا هلكن حاجة سياستنا وانسوحه جسنا ومر هل إم سي بان كل هاي ما أنت سدح بان كل أنا هاي حلبان بان نودر حلبان سومالي بان كل أنا هاي مر كي يقول رسي حافظ نسلي هي كم كونجبا مر كا ملفق بان كنمت وحن آدي آدو جم هالنقى يا قبته علماء ذاك قادنا يندسمها سي توسنتا تصالها إيو ومدو وحيو باهانت هذه يشرت وعدي إيو إن لا له جاميو ولا توسيو حرونت أن هذا وسيلة شكتبه دولدهم بيكونوا ذهاي مدة كانوا أنا نقول هل كان كشيء وحويان وحنلين هاي حرنما أنج ما لبذنو أدون كان كتشري دات كانوا يسودجين سن بدو يكتشوجان عبادة إيو دين الإسلام كواح نجسه هرتشي ده أما سليد نقول أما تشيران وأن مدح بنان هاي دات الحكومة نهاي حاجة سياستنا أنا وحندوني نحن هجا تشينو هوجان ما بعدين نوع عصوك لا تتاجر سنة هوري ناسي وضعي إن هنلو مركوان مركل وان اللي كنت هنيدين يا وحندوني يا إن أتكسر قب قشان اسمها قب طلبان سلبي بحلى هذا كسر قب قشان أنا قاعد السنة سيد عشقت سومالي بعد السنة مسلمين بعد السنة مساجد كانوا واحد يبدأ وجي من مشتو تحسنا وحينو مو تشين إسا ومد مركي مدي سنتا oo gacmaha ay ishaysato oo ay wada jiraan oo ay wada tashanayaan oo ay ismaqlayaan oo ay kala dambeynayaan cibaadada ilaahayna ay xojiyaan wax ka xoog badan ama se wax dhaqaajin kara male marka masajidkan si fudud oo degdeg aan u dhisi karnaay soo baxa jababki nafura maalin maalmaha ka dambe soo socotana ilaahay naftaha nagu daayo oo aan nimaadno aan u dabaaldegno furitaanka qaybti labaad ee masajidkaas السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ماذا سكلت تبارك وتعالى إنه نعمي بدن وإنه تركوا بكرين أي كم تهاي مشروعا هذا المانتا حفلة دي سي أنا فلنا الله ينور مستري مساجدك أبو بكر الصديق سيكس كلوية قارنو حفظة إسلي وجهك إسي كوباد يا مرحلة إسي كوباد وإنورنا ماتي حفلة إسي الله تبارك وتعالى إنو سور تقليه أيام هذا سكاله إلهي أدوسا إنو سور تقليه لهينا وحبما إنا قبنا اللهم الأولى اللهم اهتدينا ولا صلينا ولا تصدقنا الله أصلا هذا سكاله تبارك وتعالى بعد ذلك وحرم هذا علينا رمان
walaalihii masaajidkan qaybtiisa hore ilaa bilowgiisii hore iyo boosaska iibintooda ka qayb qaatay ama wax ku bixiyey ama ra'yi ku lahaa ama dadaal geliyey. ilaahay tabaaraka wa tacaala waan u baryaynaa mar kale iyo mar saddexaad inuu ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, intii dhimatayna ilaahay ugu naxariisto, inta noolla ilaahay uu ku xifdiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafka inoo joogta munasada siyaasiyiinta, ganacsatada, culimamudiinka, bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xafladan loo qabtay wejigii koowaad ama marxaladii koowaad ee masaajidkiisa dib u dhiskiisa, waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Maanta waa munaasabad aad inoogu qiimo badan, inoogu weyn, in aan dhismaha laga sheekeeyey oo 11 dabaqa oo masaajidka intiisa badanna masjid ah, inta kalena masaajidku wuxuu ku socon lahaa ah, allah inoo suurtogeliyey tabaaraka watacaala. Waa arrin runtii aada loogu farxo oo ilaahayna looga mahadceliyo, nicmo weyn weeye. Intaa kadib waa laga soo sheekeeyey maraxiisha uu soo maray masaajidka, ama bilowgiisii hore ama qaybtan hadda aan fadhino ee xafladeedii aan u fadhino, siday ku bilaabatay, siday ku dhisantay, barnaamijkii documentary-ga ah baan kasoo sheekeeyey, ku noqon maayo. Laakiin munaasabaddu waxay inoogu soo hagaagtay xilli fiican, masaajidkii oo horta gogol fiican inoo taalo, oo maalmo ka hor aan gogoshan dhiganay aada arkaysaan, oo maasha allah isuba beddeshayba waayahan dambe, inayba dadku salaad keliya meehe markay salaadu tukadaan xataa inay ku seexdaan. Hoo, muxuu ahay haddaad duhurka kadib soo marto meesha waa la waran yahay, malaawad loj bay noqotay baa. Marka gogoshaasi inteeda badan nin baa la baxay, magaciisa laynoo sheegay, walaalkeen Cali Wali, rag kaleeto oo sababna uu ahaa isaga inuu bixiyo, wixii dhimanaa bay ku dareen sida laynoo sheegay. Waxaan leenahay allah ay barakeeyo gogoshan, ilaa 13-14 milyan baa ku baxday gogoshan keliya aan ku fadhino. Waxaa lagu keenay order khaasa oo masaajidka warshadu usoo samaysay ayaa lagu keenay. Marka walaalihii baxsaday, ilaahay muraadkooda khaaska iyo kacaamkaaba allah u sahlo, iyo intii ka soo shaqaysayba. Waxay iyaduna imaanaysaa gogosha masaajidkoo la bedelay ramadaankii oo inoo soo galay, oo isagana fooday inugu soo hayay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu aan ramadaan masaajidkii labadiisii qaybood inoo furantay, qaybtii hore ee qadiimka ahayd iyo qaybtan hadda la dhisay gogol maxaa cusub oo maasha allahu ah inoo soo galay biidin illahi tabaaraka wa tacaala, inuu inooga gedisnaan doono ramadaanaadkii kale ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala. Qaybta labaad iyo wejiga labaad aada looga sheekeeyey inoo dhiman fanoole farikama qodley su-aalu yidhaahdaan mashruucu weli waahi, qaybtiisii ugu ballaarnayd ayaa inoo laaban. Wuu ka ballaaran yahay, waana ka culus yahay qaybtan hadda dhisantay. Wuxuu ka koobnaan doonaa 3 boos. Kan hadda aynu fadhino 2 boos oo la dhisay waaye, laakiin kaas 3 boos buu noqon doonaa. 2 waa masaajidku intuu ku fadhiya qaybta hore ee sigiska ah, 2 boos buu ku fadhiyaa sidii hore laydinku sheegay. Waxay u dhismi doonaan 2 boos sida qaybtan hadda aan fadhino kale, ayay raaci doonaan insha allahu tacaala. 2 basementi iyo 4 masjida iyo mid maktabadii iyo xafiisyadii ah iyo 2 waxbarasho ah iyo qaybta koroo deegaankii masaajidka uxuga soo bixi lahaayeen oo lagu wadi lahaa. Waa laga yaabaa qaybtan inay wax kaga duwanaado. Waxyaalaha kaga duwanaan karo waxaa ka mid ah 2 basementi ee xagga hore ah, 2 baaki noqon maayaan. Midka kore waxaa loogu talagalay inuu isaguna dukaamo noqdo, masaajidka uxuga soo baxaa. Macnaheedu ma aha arjiyadii hadda keensada aad dukaamada ku qaadan lahaydeen, maaha weli waay, laakiin qorshuhu waa sidaa insha allahu tacaala.
basementiga hoosana wuxuu noqon doonaa waa parking qaybtan kale ku beeri doona baabuurta la dhigto intaa uu kaga gedisnaan doonaa masaajidka wejigiisa hore oo qaabilsan waddada qaabilsan isagii waddada loo dhaxayn maayo wax dugaamiya ganacsiyo oo masaajidka ka horeeya ama muxuu ahaay mixraabkiisa ka horeeya oo waddada iyo masaajidka u dhaxayn doona totally ma jirto masaajidka muuqaalkiisa waddadu ku furnaan doonaa keliyata wixii dukaamaha waxay geli doonaan hoos iyo basementiga loogu talagalay waxa kaleeto qaybtaasi dabaqa labaad yeelan doona dumarka oo hadda qaybtan oo dhan ragga qaatay qaybtaasa loogu talagalay inay dumarku hal dabaq yeeshaan iyo weysadoodii iyo weliba liftigoodii oo khaas u ah yeelan doonaan insha allahu tacaala qaybtaasi marka waa qaybtaas qaybta xigta oo la socota waa guriga masaajidka oo isaguna ku dhagan guriga isagana qorshuhu in la raaciyo la dumiyo oo la dhiso waayo waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan masaajidka mashaariicdan lagu dhexwado ama deegaana ama baakina ama dukaamaha muxuu yahay dadkeennala waxa weeye mushaagishayna ay siday ka mid tahay waxaynu naqaanaa masaajid la dhiso laakiin masaajid sidee baa lagu wadaa iyo sidee buu ku socdaa qorshaheeda inta badan nagama dhaaracsan masaajidka in la dhiso waayahan dambe magaalooyinka waaweyn ku yaalla waxaa ka adag in la wado mithaal baan idin siinaya hal mithaal baan idin siinaya masaajidkan hadda markii qaybtiisan cusub la furay taqriiban maalinkii waxaa mara maalinkii shanta salaadood tiro ka badan konton kun oo ruux baa marta shanta salaadood konton kun oo ruux ka badan afar saac sida loo furo ilaa cishaha laga gaaro dadku saasay isaga daba dhacayaan inta jamaacada ku tukatay keliya ma aha waluu fiirsado duhurka marka la tukado ilaa casarkii jamaacaad yar yar baa isdaba socda firdi firdi loo tukanay konton kun meel maalin kasta ay marayaan kharash intee leg buu baahan yahay biyihiisu maxay u baahan yahay musqulihiisu maxay u baahan yahay korontadiisu maxay u baahan tahay nadaafadiisu maxay u baahan tahay shaqaalihiisu maxay u baahan yahay waad aragteen oo marmar baa biyuhu inaga go'aan biyihii xaafadda islii hadda waxay noqotay ceelasheedii xataa inay guraan oo biyihii la iibsado may isleedihiin biyaha lagu weysaysto keliya ayaa laga yaabaa bishii inuu na kallifo waa qaybtan hadda dhisan keliya inuu na kallifo shan boqol oo kun oo shilin waa biyaha lagu weysaysto keliya xaggee ka keenaysaan marka mise waxaad rabtaan intaan masaajid ingegan dhisanno mar walba in layna hortaagnaado oo la dawarsado la yidhahdo war masaajidkiiyey war biyihiisiiyey war korontadiisiiyey waxay u baahan tahay fiqigeennu inuu ballaadhan yahay iyo fahamkeennu masaajidku waa inuu gaadho isku filaan inuu gaadho waay ugu yaraan kharashaadkiisa inuusan cidna ugu cabanin cidna la weydiinin taasaa waxay keentay in la beekhaamiyo dhulka masaajidka ku fadhiyo hoos maxaa inaga soo geli kara waa baloodyada ugu yar aad bay u yaryihiin oo xafadii isli ku yaallo laba basementile waay maxaan u gelinay waxaan u gelinay inta ugu badan dhulka in la beekhaamiyo sidoo kaleeto qaybahan kale incomeku ka imaanayo waxaa loo badiyey isla maslaxada lafteeda masaajidku inuusan kharashkiisa cidna u baahan waxaan marka doonayaa inaan idin fahansiiyo ninka masaajidka biyihiisa wada ama korontadiisa bixinaya ama mehe nadaafadiisa bixinaya ama kharashaadkiisa bixinaya oo lacagta lagu wado wax ka bixiyey iyo ninka masaajidka dhisay isku mid waay nandhaka u fikira way marka inaan nidhaahno maaha uun muxuu ahaayey sida sheekada dadka qaarkooda wax tashwiishiyaa jira maxaa masaajidka dhulkiisa waxyaalo kale loo geliyey masaajidka dhulkiisa in looga faa'iidaysto dana khaasa lama ogolaa in guryo la gadanayo la geliyo lama ogolaa in dana iyo masaalix khaasa loo geliyo lama ogolaa laakiin isagii in loo baakhaamiyo oo isagii laysku wado kharashkii lagu wadaayey waa maslaxada waana sax waay arrintaasi marka waxa weeye waa arrinta keentay in masaajidka taqriiban hadiiba ilaahay dhulka daayo boqolaalka sane soo socda inaan la dhihin alelay halkaa in looga noqdo u baahnaa oo muxuu ahaayey uusaa inoogu dhammaystirmo qaybtaasi sidaas weeye
guriga waqafkuna waa sidaas guriga waqafka iyo qaybahani way israaxi doonaan insha allahu tacaala ma kala harayaan maxayle way isku xidhan yihiin qaybtan hadda inoo laabano fiiska labaad ama marxalada labaad ama wejiga labaad ee masaajidka ah sidii aad documentariga baad ku arkayseen waagaa masaaj aan documentariga duubaynay waxaan ku qiyaasnay inuu ku kici doono 800 ilaa 900 milyan oo shilinka Kenya laakiin hadda qiimihii wuu isbedelay waadna ogtiin ganacsatada maalmahan keliyata adduunka isbedelka ka socda doolarkiisu isu bedelay shidaalkii baa isbedelay dagaalkan Ukraine iyo Ruushka wax badan bay bedeleen birtii baa kacday taqriiban qiyaastu hadda wax weeye qaybtan dambe oo macgurigu la socdo inuu ku kici doono ugu yaraan 10 milyan oo dollar aad waxay u dhigantaa meeqa 1.2 billion taqriiban say u dhigantaa oo shilin ah sooma qiyaastaas waa ilaahayna kuma adka inaguna insha allah hadaan u guntano inagu adkaan mayso bidii ilaahay tabaaraka wa taala maxay la waagi aan kan bilaabaynay lafteeda markaan nidhi war lacagta uu masaajidkan qaybtani ku dhismayso waa 4.5 billion oo shilin ah dadka qaarkood waxay yidhahdeen war wadaadad miyay qarwayaan wadaadad miyay riyoonayaan xaggee la keenayaa waxaas laakiin ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dibadna looguma dhoofin safar looma gelin xataa wax kale iska daayo Mombasa iyo Garissa maana wax u raasin dibad inaan wax u doonan iska badaa carab warkeeda iska daa halka iyadoo la fadhiyo ayay wixii oo dhan yimaadeen waxayna ka mid tahay khasaaista uu leeyahay masaajidkan masaajidkan sir baa ku duugan sir ilaahay baa og waxay tahay laakiin sir baa ku duugan ma sahlana بإذن الله تبارك وتعالى وإنه أركض دونا أسوء قيب طلباتنا عدي أنولاتا إلهي إنور لما يشتري بإذن الله تبارك وتعالى هدي أي قيب تاسي لما يشترانتو خرج كمشروع من أنت يا هاي عدي لي بدن بالغة بحضونا إن شاء الله تعالى مشروع هون نقونت أنا سيدي ولا لي قوري تلمامين مشروع عملاقة وآد ووين ورنتيجي وچيجي حافظة بله إن بدن باوحاني لي noloshu way isku xiran tahay inay hal mar isla jaan qaado way xaafada iyo magaalooyinka intaba ganacsigu soo u kobcayo waa inay tacliintu u kobacdo waa inay isbitaalada u kobcaan waa in goobaha muxuu ahaa cibaadadu ay u kobcaan hadayna isla kobcin oo qaar kamida ay haraan bimaana garab ba hoos u dhacay waa dheelinaysa marka nolosha masaajiduna kuma jiraan oo waad garanaysaan oo nabigeena sallallahu alayhi wasallam markuu magaalada Maka ka soo hijrooday oo Madiina yimid shaqadii ugu horeysay uu bilaabay nabigu waxay masaajidkiisa inuu dhagax dhigo bilaabo shaqo ugu horeysay ma jirto masaajidku waa laf dhabarta nolosha muslimka waa halkaas marka la inaga daawanaya la inaga akhrisanaya awoodeena laga arkaya wax qabadkeena laga arkaya suuqyadaas iyo isbitaalada iyo ganacsiga iyo hawlahana muxuu ahaay waxay ku socdaan kolba qiyaasta aynu Ilaahay u ogolaano kolba qiyaastan ilaahay uu ogolaano masaajida uu ogolaano dacwada uu ogolaano khayrka uu ogolaano sawfalka uu ogolaano kolba qiyaastaasa ganacsigeena iyo adduunkeena ku barakoobaysa sida quraanka iyo sunnada inoo sheegay masaajidka laba qaybtiisaas marka la dhiso dambe qaybtan iyo qaybtaasi way isku xidhmi doonaan waad ogtihiin oo labadooda waxaa u dhaxeeya meel oo bulaacadu marto si wajaa u dhaxeeya si wajka marka kor lagama dhisan karo waa mamnuuc waa isku dayna inaan ruqsa u helo laakiin waa wayne waxa markana loo ogolaaday inaan sameyno biriijiyo dabaq kasta adoon hoos soo degin ayaad sabanka ka tilaabi oo siiska u tilaabi yaani waxa weeye shaqaab jaranjarooyin dhexda ka baxaya oo markaad midtana dabaqa koobaad joogto dabaqa koobaad ee siiska aad u gudbi kartaa second markaad joogto second-ka waxaad u gudbi kartaa ee siiska aad u gudbi sabanka iyo siiska waa la isaga gudbi karaa dabaq kasta waa la isaga tilaabi karaa marka biriijiyadaas ayaa nala ogolaaday saas ay isugu xidhmi doonaan insha allahu tacaala wajiga hore masaajidka waan soo tilmaamay qaabkaasi marka insha allahu tacaala waxaan jecelahay haddii qaybtii koowaad iyo xafladeedii aan maanta soo afjaray qaybta labaad wax ururinteeda waxaan bilaabi doonaa
بشه رمضان إن شاء الله تعالى إن مركز لغوسي تلقى بشه رمضان وقت كان قندونتو يمالين تعم هبينك والسوحة دي دونا لكن بشه رمضان قدهيسة قدهيدا أيان فيس قلبات أما وجه قلبات أما مرحلة قلبات المساجد أيان وحرورين تيدا بلابي دونا رجع هذا بواشر خير الله سيو بلن قادير نسي ومحوها هاي بلن قادير ضوضا هينو لكن مدام مشروع عادو قلوسي هاي وحالو قوتا وحان قوتا لقلي مركان العق إلى تقريبا لو مليون دولار إلى سدح مليون دولار مركي أكون كان نوصو كشو إنا نشبه نوم باللون بحي الهدي اسمها باللوضو وإنا تباك أب هايستو waxaad muxuu abarikan taalahoo ayna ka kala buuhin hadii adigu waxaan waxaysanin aad ismaha iska bilowdo waxa dhici karaysa in wax ka banjaraan marka inaan dhorto account-ka wax gelino marka kadib aan bilowno anaga oo ismahan ba markaan bilaabayna qaybtan hadda aynu fadhino waxa account-ka masajidka ku jiray 70 milyan 70 milyan wax weyn bay tartay marka 70 milyan lagu gooyo 400 iyo 100 milyan tagriiban 300 iyo 80 milyan waxay soo xarootay intuu dhismuhu socday marka tanina ila 300 milyan 200 milyan hadaan helo inta kale waxaan rajaynaynaa dhismuhu intii noo socdo inay insha Allah iyaduna soo xaroon doonto laakiin asaaska barto inaan fadhiisino marka ramadaanka insha Allah ta'ala ayaa talagal u yahay biidnillaahi tabaaraka wa ta'ala waan idiin ilaaminayna inaad ku soo talgashaan u diyaar garowdan muxuu ahaayay fursadani aynan mar kale idin dhaafin muxuu ahaayay waa fursa intii qoladii hore ka faa'iideysatay ilaahi tabaaraka wa ta'aala ha barakeeyo tanna waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'aala inagoo meesheena joogna waan ku filanahay suuqyadeena iyo ganacsigeena iyo wax ilaahi ina siiyay maanta inaga ladan oo ummaduhu inaga sheekeynaya oo muxuu ahaay taariikhdu qoreysa ummad inteeda badan dalkii asalka u ahaa burbursan yahay oo badan ka qaxooti yahay oo haddana caalamkii meeshii tagtay qabsanaysa oo haday siyaasad tahay haday tacliin tahay haday dacwad tahay haday diin tahay haday dhaqaale tahay runtii waxa weey waa yaani waxa weey waa carabka la inagu haya marka insha Allah inaga duu insha Allah inaga duu waa waxba jira طبعا عيبه انك الوان لنا ونظيف منهم ميلو ميلو واجيره وخوغا مدمدو وان كولينا انت انا الله انغا نظيفي لكن رنتي الهي و هو انسيي نعمدو انسيي ميل ولبا صدنكي سنه افرتنكي سنه تكتاي بربر كو جيري ودنكي سوماليا بربري اسبدل كسوماليده كو دحاي دين اولو مره لا فيريو خير بدن با جيره وناك بدن با جيره وحنا رجينينا ilaahay hadaan la kaashano oo dadaalo inagoon meel fog baadin inaan masajidka qaybtiisa kala dhisi doono insha Allah ta'ala inaga dhisanayna inaga ku nasanayna inaga ku cibaadeysanayna ilmeena u baxsanaya ma aha waxaad cid kale siinayso ma aha waa adiga hadaa isa siinay khasnadaada aakharna waa kugu jirtaa sidaas daradeed Allah idin barakeeyo talagalkeenu ha noqdo insha Allah ta'ala masajidka wajigiisa labaad iyo xuruurintiisa oo bisha Ramadaan ay barakeysan oo iyaduna mudnaan khaas ah ay sadaqad u leedahay ayaynu insha Allah ta'ala bilaabi doonaa oo ku beegi doonaa arintan hal isgaadhsiiyo lagu talagalo walaalaha dibadda qurbaha jira runtii waxa weeye kaalin libaax bay qaateen aad iyo aad iyo aad muxuu ahaay dumarka $100 soo diray $100 $500 waxyaalihii qaybta weyn ka qaatay masaajidka qaybtiisa ay dhisanto oo kamid aha haddana insha Allah ta'ala warajeynina ilaahay abaaraha inaga saaro oo abaarahan insha Allah ta'ala ilaahay roob uu ino diin doona abaarahan Allah inaga saaro masaaibtana Allah inaga ilaaliyo mashruucii qaybtiisa labaadna waa furan yahay xilligaas Ramadaan ka hor xataa cidii ka soo hormaraysa oo muxuu ahaay ballanqaadiyo bixinaysa ama wax keenaysa wajigii labaad iyo dhismihiisii iyo wax ururintiisii waa inoo bilaabatay waxaan si official ah ururinta u gali doonaa bisha Ramadaan gudaheeda biidnillaahi tabaaraka wa ta'aala ilaahay idin barakeeyo ilaahayna tabaaraka wa ta'aala hayna wada barakeeyo gurigiisa iyo masaajidkaas inta aan ka dhameystiraynana ilaahay nolosha hayno daayo oo ilaahay caafimaad hayna siiyo
أمرجنا دينتنا الله ينور بركي عروتنا إلهينا حولهنا ينور بركيه إلهينا تبارك وتعالى وحي عن هاي السنة هاي نوافقيه إنه مال خير قبلك شنو أدون كني أخردنا وحينا هاي سنين وبركي سنة الله ينسيه أدب دم هزنتي جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.